cudurka kanoonuhu waa uu ka duwan yahay hangabka caadiga dhinac walba, waa uuna ka faafis badan yahay hangabka caadiga. Waxaa gebi ahaanba kala duwan sida unugyada jinka ay u waxyeelayaan heenka faafista iyo heenka dhimashadaba. Dunida sanadkiiba waxaa hangabka caadiga u dhimata 600,000 oo qof ah, halka kanoonuhuna ilaa maanta oo keliya ay u dhinteen 100,000 oo qof ah. Nambaradani waa in aadan ku kadsoomin. Kanoonuhu waa uu ka daran yahay 10 jibaar hangabka caadiga ah. Heenka faafitaanka hangabka caadiga ah marka uu yahay 1.3, kanoonuhuna heenka faafitaankiisu waa 3. Si kale, haddii aan u dhahno hangabka caadiga ah, halkii qof wuxuu u gudbin karaa ugu badnaan 2 qof. Viruska kanoonuhuna halkii qof wuxuu u gudbin karaa celcelis ahaan 3 qof. Tanina waxaa lagu xisaabiyaa heenka faafitaanka cudurka ee coefficient. Hangabka caadiga ah, haddii aan ka soo qaadno halkii tilaababa in 2 qof loo gudbin karo 10 tilaabo kadib, wuxuu hangabkii gaarayaa 50 ilaa 100 qofood. Haddii kanoonuhuna aan fiirino heerka faafitaankiisaba, halkii qof ee kanoonaha qaba haddii 3 qof uu u gudbin karo halkii tilaababa 10 tilaabo kadib, waxa uu kanoonuhu u gudbayaa 50,000 oo qof ah. Sidaasi daraaddeed ayay khubaradu u leeyihiin gurigaaga joog oo uusan ku soo gaarin cudurkani. Sidoo kale, kanoonaha iyo hangabka caadiga farqiga u dhexeeya keliya ma aha heerka faafitaankooda, waxaa kale oo ay ku kala duwan yihiin muddada cudurka qofku uu ka soo muuqanayo. Viruska hangabka caadiga, qofka marka uu jinkiisa soo galo, dunbo qofka waxaa laga dareemaa astaamaha hangabka ilaa 2 maalin, ugu badnaanna qofku wuxuu u sii gudbin karaa 2 qofood. Viruska kanoonuhuna marka uu jinka soo galo 10 ilaa 14 maalin kadib ayaa qofka astaamihii kanoonuhu isku arkaa. Muddadaasi dheer ee virusku uu ku dhex sugnaa jinka, maadaama astaamo korona qofka aysan ka soo muuqanin, qofku wuxuu u gudbin karaa kumanaan qof ah. Sidaasi daraaddeeda, ka fogaanshaha goobaha sida aadka la isugu imaado waxa ay qofku ka badbaadinaysaa in viruskani uu soo gudbo. Waxaa jira dad loo yaqaano dilayaasha qansoon. Dadkani waxay xambaarsan yihiin viruska koronaha, balse muddadii koronaha uu jinkoodu ka soo muuqan lahaa weli ma aysan gaarin. Badanaana dadka dhexdooda kuwa ku faafiya waa dilayaashani qansoon. Si aad uga badbaado ugana badbaadiso qoyskaaga viruskani koronuhu, waa inaad ku dadaashaa nadaafadda, waa in aadan wax walba gacantaada ku qaban, waa in aadan bannaanada ku tufin. Guud ahaan, waa inaad ka fogaataa goobaha dadku isugu imaadaan. Haddii qasab ay kugu noqoto inaad suuqa aadana, isku day inaad xirato mask ama ugu yaraan indhashareer. Waa inaadan gacantaada ku qaban wax walba ee suuqa yaala, gacmahaada geli gloves, kadibna qaado wax walba ee aad doonaysay. Guriga markaad imaadana, sida ugu wanaagsan gebi ahaanba dharka inaad iska wada bedesho oo aad quweysato adiga oo gacmahaada wejiga ka ilaalinaya, waa xalka ugu wanaagsan marka loo fiirino standardka Soomaaliya. Khubarada iyo siyaasiyiintu waxay walaac xoog badan ka qabaan viruskani koronaha haddii waddamada Afrika uu soo gaaro sida xalku uu noqon doono. Sida wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay sheegtay, waxaa guud ahaan la xaqiijiyey Soomaaliya 60 qofood oo korona qabta, halka isbuuc ka horna uu ka ahaa 1 qof oo keliya. Waxaa xaqiiqa, haddii kaysaskani 60 qof ay yihiin dad bannaanada iyo suuqyada laga soo qabtay, statistics ahaan nambarka koronaha ee Soomaaliya wax uu gaari karaa markay u yartahay 1,500 ilaa 2,000 oo qof ah. Balse haddii kaysaskani ay yihiin dad shacabka ka dhex baxsanaa, tiradu intaa waa ay ka sii yaraanaysaa. Khubaradu waxa ay sheegeen cudurkani koronaha dadka ugu badan ee uu dilo waa dadka jinkoodu nafaqada badan aanan lahayn. Ku dadaal inaad cunto cuntooyin nafaqo leh, sidoo kalena ku dadaal inaad hesho hurdo kugu filan. Haddii aysan jirin sabab aad bannaanka u soo baxdo, gurigaaga inaad joogto ayaa amni ahaan iyo caafimaad ahaanba kuu wanaagsan. Haddii xaalad degdeg ay jirtana, nambarkani 449 inaad wacdo waa ay kugu filan tahay.